قصر لغو قبصان إيا ديل ديل إيا ريبل نبات دالة سعاد موسيا موسى مالها نبات دا سومال لين بالي وارتلق يو وحي عينو مانتا أباهان يوالال وحنا سي إقوريبان لونتا كاقا قبان إيا وحنا سي حقو ملين waxaan leeyahay buuraha iskaga soo dega walaalayaal amnigiinana waxba laydin raaci maayo anaga kad min iskaga soo dega buuriyiin iskaga soo gala waxaan leeyahay tolkiin idin kuma raacsana waxaan nimankiina buuraha galayo isxaaq ba maahe garhajis idin kuma raacsana nimankiina buuraha galayo qosol iyo ciyaar iyo in yar oo buur galay dooran maayo dalka waan duminaya waxaan leeyahay war ciyaar bay kula tahay buur baan galaya iyar iyo qosol bay kula tahay war quxuunti baa la arag ninka buurta galayo sida ciyada xuma la arag aniga walaalkay baa ku dhintay colaadii hore dawiilkayguna ku dhiman maayo inay isku soo jiidna cid kasto oo dhibaato dhexdeeda taalo inay na noqon hebel garle ee aynu noqono qofkii qaldan inay farta saarno oo inina qaladka ha joojiyo iyo muhiimadda ay nabadgelyadu inoo leedahay waan la qabaa inaynu dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay sidii aynu ilaalin lahayn ammaanka iyo nabadgelyada ee aynu uga shaqayn lahayn aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay odayaasha halkan ka hadlay shir ballaaran oo isugu yimaadeen magaalada Hargeysa Uqaasha waxgaradka iyo aqoonyahanka beesha degta bariga magaalada Hargeysa ayaa ku baaqay nabadgelyada ayaa waxa ay ku baaqeen ilaalinta nabadgelyada ay ku calaamashay Soomaaliland waxaana baaqay kala duwan u direen oo ay ka soo saareen shirkaasi cid kasto ay sheegeen in ay wadaan falalidi ku ah nabadgelyada waxayna dul istaageen in beesha degta bariga magaalada Hargeysa ay mar walba ka shaqeyso hormuud u tahay beelaha sida weyn uga shaqeeya ilaalinta amaanka iyo xasiloonida guud ee Soomaaliland iyagu arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen Uqaashi xagaradkii iyo salaadintii halkaas isugu timid annaga iyo Uqaashi iyo odayaasha iyo xagaradkii iyo salaadintii halkan fadhidaaba in aanu ka shaqeyno suluh dhexdhexaadino cid kasto wax tabanaysa aanu ila soo fadhiista dhageysano waxay ka tabanaysa aanu qaadno halkay ka tabanaysa aanu geyno wada hadal ku keenno wanaag ka shaqeyno filimaayo maanta dalkani wuxuu soo maray marxalada badan ilaa maalintii halkaa lagu dagaalay qaxay 88kii ilaa waqtigii lagu soo noqday intaasoo dagaalo kala dambeeyay baa dhacay maanta malinka wanaagsan dhimi jirto dagaaladaasi eed bay reebeen xumaan bay reebeen dhimashay reebeen dhaawac maanta naafa ah oo nool bay reebeen dhaqaale burbur bay reebeen inagoo waxaa soo dhan ogsoon maantana dagaal u malayn maayo inta lagu qabsanayo kale haddii dagaal dhaco ninku markuu dagaalamayo wuxuu doonaa inuu dal qabsado aanu dib uga laabanin si haddii uu dagaalamo oo uu dagaalkaasi isaguna ku dhinto cidna ku dilo beritana nabadi timaado waxa loo xal faa'iido ma jiro ta qof aqli ilaahay siiyo samac iyo basar leh inaanu nabadi iyo colaad isku doorsanay aniga walaalkay baa ku dhintay colaadii hore dawiilkayguna ku dhiman maayo marku walaalkay tii hore ku dhintay la ogahay walaalkay markuu ku baxay maantana wiilkaygu inuu ku dhinto ku talin maayo anigu afar midhuun baan odhanayaa annagu hokaan dhaqameed baanu nahay dhallinyarada fuursa fuushay waxaanu nahay odayaashoodii kuwa hoos fadhiyana waxaanu nahay odayaashoodii waxaanu leenahay xusbi kale ku jiraana annagu waa idhnamadayadii waxaanu leenahay walaalayaan inaan noqdo looma ooyaan inaguma hadhin loomana baahna ilaahay sidii roorahayna waafajiyo waxaan leeyahay nabadgelyada waxaanu kala mid nahay beeraha soomaalilan nabadgelyada ay ku baaqeen ayaanu kala mid nahay waryaalaheen waxaanu nahay dad islaama dadka islaamkiina waxay ku sugtan yihiin wanaag kala dameyn iyo isqiimeyn iyo isqadarin waxaan leeyahay dad kale leeyahay buur bay galeen waxaan leeyahay war nabadan ciyaar laguma helin dhiig baa u soo dhintay rag baa u soo balanbalay quxuunti baa loo noqday qori caaridii baa lagu helay qosol iyo ciyaar iyo inay yaroo buur galay dooran maayo dalka waan duminaya
waxaan leeyahay war ciyaar bay kula tahay buur baan galaya ciyaar iyo qosol bay kula tahay war quxunti baan la arag ninka buurta galayo sida ciyaad xumo baan la arag habab baa dalkan lagu qabsaday qosol laguma qabsan iyo dheel dheel iyo reebel nabad la saacad muusiya muusa ma laha nabad Soomaaliyeen baa leh nabad la saacad muusa iyo muusa ma lahe wax la Soomaaliyeen qaar baa suuqay noo gariyay saxaaq dhinacna ma aha iyo waxuna inaan geeyinba laakiin waxaan leeyahay laba kelmadood baan midna dawladda aan leeyahay midna waxaan leeyahay tolkay war tolkayow waxa aynu maanta u baahanahay walaal wax nasiib ee qori baan dhunta kaaga qabanayaa wax nasiib xaq u malihin ina mana qabato ina mana dhaqdo sumad xunnahay noo samaynina sumad xunnahayna lahayn haynoo samayna waxaynu rabnaahay waxaynu walaal ku weyna qori ku helimayna laba noo dhalinyaro bay ahaayeen oo wuxuu yirimidi aabahay hadduu dhulku kala jeexmo wuu isu tola kii kalena wuxuu yiri aabahay halkuu joogo dhulku kuma kala jeexmo marka waxaynu nahay calaamadaas ay leenahay horta waxaan ku raacsanahay nin kasta oo halkan ka hadlay oo odaya oo ka hadlay arrimaha nabadgelyada sidaan ugu baahanahay iyo muhiimadda ay nabadgelyadu inoo leedahay waan la qabaa inaynu dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay sidii aynu ilaalin lahayn ammaanka iyo nabadgelyada ee aynu uga shaqayn lahayn aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa odayaasha halkan ka hadlay waa taariikhu reer karu leeyahay in mar kasta oo Soomaaliland arrimaheeda nabadgelyadu laga dareemo inuu hoos dhac ku yimi inaynu u guntanno oo aynu isku xilqaano waa waajib aad moodo inuu si gaar ah inoo saaran yahay waxaan ku caana maalay waxa weeye waa nabadgelyada waxaan maanta u fadhinaana waxa weeye nabadgelyadaas baa ku darnaa in leenahay nabadgelyada aynu ku soo caana maalay haynoo sii jirto haraagto aan kaga tagno carruurteenna iyo waddankeennaba inay nabadgelyadaasi tahay taynoo muhiimka ah aniga waxay la tahay inaanu dee habboonayn maanta inaanu buuraysu gallo shisheeye waxay nagama haysto cadaawo kale cadaawo waxay nagama haysto cidaynu ka xoraynaynaa ma jirto intan joogta waa intii wada xoraysatay cadawaynu wax ka xoraynaynaana ma jiro waddankeenna ilaalinteeda iyo qarannimadeedna ilaashadeeda inala gudban inalama gudbana inaynu maanta buuraysu gallo waa nusqaan waxaan leeyahay buuraha iskaga soo dega walaalayaal amnigiinnana waxba laydin raaci maayo anaga hadda min iskaga soo dega guryihiina iska soo gala waxaan leeyahay tolkiin idinkuma raacsana waxaan nimankiina buuraha galay isxaaqba maahe garxajis idinkuma raacsana nimankiina buuraha galay